mudane yahay mar weeye ugula soo dhoweeya mikrofoonka guddoomiyaha xisbiga u s b mudane siciid jaam carab. Oh, yeah.
odbijači lahapalaje Allah na hajsiti gdje mati nikam nevala o ekipi lahaje su da kada na šire o gada ali ta hala suba da hali čo uvijek da čo uvijek kada gada ali gada ali ta ma kada kada suba da kada Allah na hajsiti i o hova ha pekara to u kabel ha Ebagai hakim surti, aku ingin dengan sana. Syaikh Al-Jom. Maka, nanti kita asuh tarikh yang ingin dulu ini. Tarikh itu dulu ini, kalau tarikh Somali, Mimede, Yorkorinde, Yigushen, Kasobai, Rate, Amal Allah, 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 yeni kala saaro jooga ama la soo jooga inta isku jiraan waxa way dadka haday isaga xuduud ma la xuduud ma la asala kan tay iyo jooga isama iyo dadka kale ee jooga iyo jooga dadan diya ee isu tagen hadii aad u gelinayo haddii aad ka leeyahay meeshii xaraa way tagen iyo jooga rawtaatmo walaalke ugu doon ka dhacay oo ay ku soo baxday inuu aasaaso ururkii USCB ee markii la qabtay ay dalisay in ay koonfur iyo ooy iyo waxa la leeyahay oo aan jirin maalmaha ka dambeeyay siyaasada shaqada siyaasada hay'ad ee xilligaas USCB waxay lahayd 18 xilliga uu ku lahaa dowladdaas marka uu horeeyay soo dhisay mamiga la xana asalka baa iyo xusiga ay ka xareeyeen oo kulahay wasiirada marka la isku horeeyay afarti wasiir waxa la hayaa labada labo ayaa oo qaba qaatay waxa ka dhigay haa qabada bulshada dadka Allahu rasse inta badan ka roobay dadka ay galay waxa la isku dhisay markaas maalkii marka ka kashay oo dowladda gaartay ayuu ahaa ninkii wasiiraha afarkii wasiir uu horeeyay garaad Cali garaad Taamo wasiir buu ahaa Axmed Haaji Jubaar Kayse wasiir buu ahaa Haaji Yuusuf Iimaan wasiir buu ahaa Haaji Ibraahim Nuur isla wasiir buu ahaa afartan wasiir laba waxay ahaayeen asnaan Ibraahim laga dhigay wasiir ahaa saaxiibey ka qabtay ويقول الرئيسي أخرى تنسير أو اسمي لم يلعب أبوك على بعض واحد كنتوس السلامك حلما من المعيني شريك تتحالين نصير بطا مركا وحقا من بعضي الحرويين وحي يعني مكا يكتب لي مكي يقول لنا من إلا شبال ويسكت تنسير وحنا وولا بكيين يقول لنا مخرم الله بعضه وحي يعني مكا يوشي أبوك inay haysay fikrad waxa ay soo geysay inaan marka Soomaaliya ay dib u noqoto meel ay joogtaa ilaa maanta ay waxa tagay tahay oo dib loo asaasay yuridiga Soomaaliyeed Soomaaliya waxa la yiraahdo waxa la yiraahdo gabadhnimada waxa la yiraahdo waxa la yiraahdo Soomaaliya mid ah waxa aragnaa in la yiraahdo siinahay waxa la yiraahdo konfuriyo wali galbeed iyo bariga jirto ha Soomaaliya jirta dowlad Soomaaliyeed ka tagtay waxaan la yeelay sheegno siyaasadu waa meel ay ku soo saartaa waa sax xilliga degmada lagu jiraa dadka ay ku xalaynayeen maxaa ku kala jiraa USC inay hurdada ka soo baxday US hurdada ka soo baxday waxaan u tabay aragtay dalkii oo masiix kala jiray aragtay waxa aragtay wixii Soomaalimada wax ka dhacay dowladnimada kumay ilaa kuraasoo iyo wadada kuma ilaawo murugti dadku qoray hool ilaawo oo ay ka hadlaan hawlaha dalka oo ay waxu isku hayso waxa uu ilaawo qaranka Soomaaliga ah tiisa si kala wafsiray waxa la ogaaday in lagu tarjumayo inta rabta ee go'o oo inta rabta ee joogtana halkaas ay ku ekaaleen oo ay ku gudbayeen laakiin waxa uu dhan taariikhda xataa la soo socdo mara
soomaaliyeed intaas taagan xuduudka taagan oo sidaan ba iga horeeyay taabteen iyo waxaa soomaaliya yaa suhanaya soomaaliya iyo stimaas Thank you.
I'm going to go to the hospital.
bem? Como é que estou? Como é que eu vou fazer aquela correia? Alô, vai só, vai lá, correia. Não está vendo? Eu vou lá, tem nem rio, isso, cara. Como é que eu ia fazer aquela cadena ali? Como é que eu fiz isso lá? Quando ele se deu, eu vou ver na realidade, eu vou ter minha, vou falar uma porra, tem nem pé aqui. Ali, uma hora de Somália. Marca a correia. Ali, que eu ia chegar na minha rede, você vai lá. Ora, eu vou lá, tem que ir isso para mim, você vai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.